labaatan ka joog oo ka beegan maalinta qaxootiga adduunka ayaa socdaalna ku turjumay dhibaatada tahriibka ay ku qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed laftagareen. munaasabad kooban oo ku dhiiday xarunta UNK oo ka leeyahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lan ku hadalay dhibaatada tahriibka iyo leeta iyo sidii dadka qaxootiga ah lan ka dadaala lahayd sidii ay heli lahaayeen deganaansho iyo nolol fayla. munaasabad oo yahay qaban qaabiday hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR ee ku qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wasiirada wasaaradda qorsheynta haweenka bay'ada maaraynta iyo masiibooyinka tamarta iyo khayraadka biyo gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo saraakiil ciidanka AMISOM ihan Soomaaliya. munaasabadda oo koreyntii ku hadalay madaxa hay'adda UNHCR Koonfur Galbeed Marta May ku hadalay walyaabo iyo ku qoobadeen qaxootiga deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii gacan ku jeysada hayaan reetan naga ka qaxootiga ka nool dalka Kenya. geeka waa maalinta qaxootiga adduunka, waa maalin mudan inta la weynay oo la sharafa dadkii oo dhan ka qasabtay intii dojo kororan hanas ona idojo on ku tabeng si yo nolol iyo walon ku bedelan. waa maalin ee intii un aqoonsana geesinimada dadaalkii iyo muujiyeen si iyo reedan ka bilaabaan nolol iyo anoo qaxootaha maray geeka eeda in la weynta ha ku dhiga maalinta unan ka talagalnay qaxootiga waa qayb ka mid ah bulshada. madaxa xafiiska siyaasadda Soomaaliya UNSOM Arnaan Dalla Luma ayaa dhinacay ku hadalay muhiimadda yeelata 20-ka Juun inta la weynay uu soo goonay dhinaca kale ka dheeraaday ku hadalow ka dhibaatada yeelata qaxootinimada. may baan mahadnaqay madaxweynaha iyo golaha wasiirada intii hono kale qayb galay barnaamijkan. maalinta ayaa ka nuuxnuuxsatay muhiimadda maalintan. may faday intii aan ka daro oo keliya dadka ku jeeda wadamada qaniga ah intii iyo hilmaamin dhibaatooyinka iyo hamarin dadka qaxootiga ah ee ka barakay caalamka. Often tend to forget the perils and sacrifices incurred by those who leave their home. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed laftagareen ayaa mahadnaqay madaxa hay'adda UNHCR oo soo gaane sheegay intii muhiimiga ah intii la xuso maalinta qaxootiga adduunka mayna sidaas oo kale duusa ka dheeraaday ku hadalow ka dadka barakacyaalka ee ka nool deegaanada Koonfur Galbeed. runtii aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno maanta munaasabadan 20-ka Juun oo ah maalinta qaxootiga adduunka. farxad weyn ay noo tahay annaga oo joogno deegaankii iyo caasimada kumeelgaarkeeda Koonfur Galbeed inay munaasabadan dhacdo oo aanan waqti gelino kala qayb qaadano UNHCR u soo lugeyno. sharaf ay noo tahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. waxay tahay maanta maalintii qaxootiga adduunka. waa ogtihiin adduunyada oo dhan qaxootiga waxaa noo sheegtay anoo ka sheekeeyey inta qaxooti ah oo joogta adduunyada. soomaalina kuma sii jirto soomaali 40% qaxooti ay noqotay adduunkay qaxooti ku tahay. Koonfur Galbeedna saasoo kale waaye. dadkaas qaxootiga ah waxaan maanta la qaybsanaynaa dhibaatada iyo murugta ay qabaan kuwa badda ku jira, kuwa bariga ku jira, kuwa lugaynaya, kuwa cidahooda ka tegay, kuwa caruurtooda ka tegay. waxaan tusaynaa maanta inaan ka xunnahay duruufahaas adag oo haysto. waxaan jecelnahay inuu Ilaahay ka saaro oo nin walbaba deegaankiisii, noloshiisii iyo mustaqbalkiisii uu soo noqdo. dadkaas qaxootiga ah meel kasta ay joogaan, dadka ay qaxootiga ku yihiin nooc kastaba ha ahaadeen, iyo dadka deeqbixiyaalka ah oo adduunyada wax haysto oo ay qaxootiga ku yihiinbo, waxaan maanta si guud ahaaneed uga codsanaynaa inay duruufaha hayo iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan ay ka kaalmeeyaan. si gooni ah waxaan uga codsanaynaa UN-ka, gaar ahaan UNHCR iyo all UN oo dhan inay dadkaas masaakiinta oo dhibaatada hayso oo meelaha kala duwan joogaan iyo kuwa adduunyada daafaheeda joogaan qaxootiga ku ah in la kaalmeeyaan. ka codsanaynaa si ay uga baxaan waxaan magacan qaxootiga ah. Baydhabo iyo Koonfur Galbeed intaba waxaa jooga dad badan oo qaxooti aan ahayn laakiin IDPs oo dhibaatooyin badan qabo oo deegaanadii ay joogeen ka soo qaxay daruufo amni, abaaro iyo noloshii ay la qabsan waayeen darteeda. ayagana waxaan codsanaynaa dadkaas ayaga oo IDPs-ka in dib u dejin loo suubiyo meelaha ay joogaan iyo goobaha ay joogaana
ay id kasta oo ay ugu horeysay UN-ka la kaalmeeyo iyo UNHCR-ba dadkaas sidii loogu sameyn lahaa inay nolosha caadi ahay dadka ay soo gaaraan oo la qabsadaan. Waxaa socday baryahan qorsho la waday oo ahayd in dib loo dib u dejin loo suubiyo deegaano iyo guryo loo dhisay dadka IDPs-ka ahaa xeryihii inta laga saaro ay ku noqdaan guryo loo helay si ay ula qabsadaan nolosha dadka baydhabo joogo kale la midka ah oo ay u helaan waxbarasho, caafimaad, deganaasho, deegaan ay degaan, waxyaalihii ay u baahnaayeen bulshada oo dhan in loo dhammaystiraa. Taasna waxaa dhiirigelinaynaa hay-adaha wada iyo cid kastoo ka shaqaynaysana waa ku mahadsan, waa ku ammaanaynaa, annagana kaalintaanada maamul ahaan waa ka qaadan doonaa. Waxaana jecelnahay waxa kaloo harayna inaad dhammaystirtaan. Mar labaad hambalyo UNHCR iyo tiimka ay hogaaminayso Malta iyo tiimka UNHCR-ba aad baa u mahadsantihiin xafladdan quruxda badan oo samayseen oo maalintan ku munaasabadan noogu samayseen, aada ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Unsom saaxiibkay Anal oo isagana si fiican noo soo dhaweeyey, iyo General Adame oo ah AMISOM Sector 3 oo runtii aad uga qayb qaatay ammaanka iyo nabadgelyada deegaanadan aan hadda joogno. Kulligiin aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaalka xafladdan aan isugu nimid. Maanta waxaan u wada hambalyeynaynaa on la tiiranyada la qaadanaynaa qaxootiga adduunka. Waxaan ugu hambalyeynaa UNHCR oo si gooni ah gacanta ugu hayso oo si gooni ah ugu mashquulsan oo haydii loo asteeyey ah. Ayadana waa u hambalyeynaynaa UNHCR hambalyo intii kasoo qayb gashana aada u mahadsantihiin. 20-ka Juun oo ka asteysan maalinta qaxootiga adduunka iyo caalamka dhan lagu dabaaldegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay munaasabad la ka qabaday, may ku qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lakhti Gareen iyo qaar ku tirsan golaha wasiirada. Iyadana munaasabadda intii ay socotay lagu hadalayay dhibaatada iyo la-talinta qaxootinimada iyo weliba dhibaatooyinka la kulmo runtii tahriib la galo oo la safara dalal kale oo dalal shisheeye. Faisal Maxamed Issa, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, xarunta UN-ka magaalada Baydhabo.